ciidamada qaranka Soomaaliland ayaa waxa ay gacanta ku soo dhigeen 12 harimacad oo si sharci darro ah looga dhoofinayay xeebaha galbeedka Soomaaliland. Waxaana wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ku wareejiyay 12 kaasi harimacad 9 kamid ah oo nolol ahaan ay ugu wareejiyeen wasaaradda deegaanka halka 3 kalena ay biqtiyeen. Kaashaan leh Maxamed Axmed Salebaan oo ah taliyihii hoggaaminayay howlgalkaasi lagu soo qabtay 12 kaasi harimacad. Agaasimaha waaxda duurjoogta ee wasaaradda deegaanka Cabdinaasir Xuseen iyo waliba wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta Soomaaliland Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare oo dhammaantood halkaasi ka hadlay ayaa waxa ka mid ah hadalladoodii. Harimacadada qaabka loo qabtay meel la yidhaahdo Hayaabli garow oo ka hoosay Saceel helay ayay geliyeen niman shicibay u direen oo ilaalinayay lacag bay siiyeen nimankii shicibka waa la qabtay. ciidankii baa qabtay hadaan kugu xiray nagalay hadaan naginima uu kaxiyo u geeyey meesha waxa markii ay galeen halkii ayganagtaa galeen bannaan yar bay u baxeen bannaankii markay dhaafeen nimankii bay u galeen nimankii way yacaan garan waagii saasay u kala seexiyey garan waagii saasay u kala seexiyey sawyacyey waxay wasaaraddu gacanta ku haysaa oo ay la tacaalaysaa 30 hareemacad oo sifo sharci darraan ku qaban iyo 9 3 baa dhintay iyo 9 imika 9 iyo 30 kaas ayay wasaaradda deegaanka la tacaalaysa. Waxaan doonaynaa ummadda inaan u bayaamino ciidanka qaranku waxa weeye baalasha ay ku duusho wasaaradda deegaanka horumarinta reer miyiga la'aantooda xama qaban karo. Waxa weeye hore maaha mishinkii ugu horreeyay fuliyaan hore waxay u soo qabteen iyaga iyo ciidanka ilaalada xeebaha iskaashanaya 9 mid mar bay soo qabteen runtii isku xilqaamay siday u soo qaban lahaayeen tuugta xadka goyska ee aanu khaatiga ka taaganahay ee maanta aad arkaysaan inay keeneen harimacad wada dhala ay soo gureen harimacadkani soo gaadhay ee taliyay ay keeneen ciidanka militarigu iyadoo uu xalay nala soo hadlay taliyaha ciidanka qaranka nuxtaani nala soo hadlay uu noo sheegay waa idinkaa maanta arkaya 3 way dhinteen 9 iyagoo sakaraada la keenay. Waxaan anuu imika la yaabanahay markaanu soo xidhnana waa la sii deynay ragga marka lasoo qabtee sidaasoo kale dee rag muwaadiniina oo dareyska u sita muwaadinnimo ay soo qabtaan halkaa keenaan ee maxkamaddu ay ku dhacdana waa la sii deynay ragga maanta ganacsigan aanu lagu soo qabtay waa raggii horeba xukunku ugu dhacay loo xiray wey maantana waa arkaysaan waxaan bulshada Soomaaliland aan u sheegaynaa inaanaydun u naxariisan dadka ninka muwaadinka ee maanta gaarigaa shaal ku soo shubay ee 4 koono cararay ee inta militariga siday ee marba koono ula cararayay ee baabuurtu lays eriyanayay nin shicib buu ahaa isagana waa loo hanjabay xagaad geli baa lagu yidhi gawaarra kibraye waxay ku yidhaahdeen xagaad geli doonta waa markii labaad ee imika ciidankani noo keenaan waa inamadii markii hore noo keenay imkana sida waxaana laga keenayaa waa ilaa lagu haya ilaa cabdigeedi ilaa jiida weeye ilaa jiida laga dhoofiyo weeye waxa weeyaan markay kontroolladan marayaan ay hoos u daadegayaan ay sii socdaan haddaan la baadhin si wanaagsan loo baadhin oo booliisku baadhin oo meelaha aynu dhiganay checkpointyada ama aynu xadhigga laga sii deynay aan la baadhin dama shaqaynaysa.